waxaan ka digaynaa in deeqdaasi lala galo qol madow loona qaybiyo cidaan xaq u lahayn. Waxaa soo galay dalka deeqo waxbarasho oo tiro badan, intaanu ognahay deeqo badan baa loo maamulay si aan habboonayn. xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame ayaa wasaaradda caafimaadka soomaaliland uga digay inay faragelisho deeq waxbarasho dhanka caafimaadka oo soomaaliland ka heshay dalka etoobiya. waxaana ugu baaqay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu deeqdaasi ku wareejiyo guddiga tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada soomaaliland. agaasimaha guud 8-dii bishan 8-daad wuxuu soo saaray warqad lagu naadinayo deeq waxbarasho takhasusaad dhakhaatiir ayna siisay dalka Itoobiya inu jaarkana dhammaan wixii waxbarasho la xidhiidha qaranka waxa uga mas-uula wasaaradda tacliinta wasaaradda waxbarashada xeer lambar 77-19 xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 8-daad wuxuu tilmaamayaa wixii tacliin sare ah inay mas-uul ka yihiin guddida tacliinta sare, daaqaha waxbarashada heer jaamacadeedna in wax weeyaan ay maamulayaan. waxaa runtii aan inugu cusub in nidaamka dowladnimada la fawdeeyo maaha. daaqaha waxbarasho ee dalka soo gelaya in laga wada faa'iidaysto oo dadku ay u helaan si cadaalada, si daahfurnaana iyo si sinnaana ayaa muhiima. wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay door ah inay caawiso oo ay cidda ku habboon ay la waxa weeye eegto cidda uu xeerka iyo waxa weeye structure-ka dowladnimadu xaqa u siiyey. xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nidaamkaasi nidaam fawdo ah, deeqahaasina inaanay ahayn deeqo loo maamulayo si daahfurnaana, maadaama marka horeba aan loo raacin habraacii ahayd iyo sidii ahayd in waxa weeye loo maamulo. si cadaalad loo helo waa in daahfurnaan lagu maamulaa. waxaanu ka digaynaa in deeqdaasi lala galo qol madow loona qaybiyo cidaan xaq u lahayn. waxaa soo galay dalka deeqo waxbarasho oo tiro badan, intaanu ognahay deeqo badan baa loo maamulay si aan habboonayn. wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudna xaq uma laha in uu naadiyo xafiiskiisa uu ku qabto siifiyada dhakhaatiirta Soomaaliland uu yidhaahdo isagu annagaa ka warrayna shahaadada, deeqdana annagaa maamulayna, annagaana kala reebayna u dirayna waxa weeye Itoobiya. waxaanu soo jeedinaynaa guddida tacliinta sare haddii aanay shaqada awoodda u leedahay iyo qaranka waxay ugu igman tahay aanay qaban karaynin, waxaa habboon inay xafiiska ummadda aanay ka lugeynay ay u banneeyaan. waxaana ay ku hagaagsan tahay in la raaco shuruucda iyo xeerarka yaalla, in la ixtiraamo xeerka waxbarashada iyo in la ixtiraamo guddida tacliinta sare madaxweynuhu xeerku ku sameeyey 09/2021. deeqda waxbarasho takhasusaadka waa mid aynu u baahannahay, dhakhaatiir badan oo takhasusaadana dalka u baahan, maadaama baahi weyn oo caafimaad ay jirto oo loo baahan yahay in aynu helo dhakhaatiir intan ka badan. waxaanu soo jeedinaynaa in la dhex dhigo fursadan oo ay si cadaalada ugu tartamaan dhakhaatiirta Soomaaliland bari iyo galbeedba ee doonaysa takhasusaadka. si dhowna waan ula soconnaa. agaasimaha guudna waxaan uga digaynaa in aanu faraha la gelin shaqo aanu isagu xaq u lahayn. guddida tacliinta sare ee awooddaa lehina waa inay iyagu qabtaan oo ay awooddaa iyagu fuliyaan. waxaa jira tacliino badan, deeqo badan oo inta badan dadka madaxda ay dadka awoodda leh uga faa'iideeyaan cidda iyagu doonayaan. ardayga aan isagu dowladda ka mid ahayn waalidkii ama aan kulahayn ehelow ee fayruus wax ku bartay ee dadaalay ee qaran ahaan anfacaya tacliin ahaan iyo taya ahaanba in uu helaa ka habboon inuu helo mid lagu geeyey nidaam kale oo waxa weeyaan aan sharci ahayn. waxyaabaha aadka u mucjisada imika waxaa jira dad inta looga faa'iideeyay deeqaha waxbarasho iyagoo aan xaq u lahayn oo helay, nin imika waxaa jira 3 jeer inta la siiyey fursad deeq waxbarasho 3 jeer bay imtixaankii soo dhacay. because marka la geeyay dalka Itoobiya dalalka kale dee iyagu ma aha halkii laga diray ahayd in loo xigaal miiso ama in loo xigta geeyo. nidaamka dowladnimaduna waa in la ilaaliyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo administration-ka sida loo kala leeyahay. marka xisbi ahaan warwar weyn iyo walaac bay nagu haysaa.
دغدا تخصصات كوح برشيد دلك سوق عدي إن ألو معمولين سيدي هاي وحنا رجوب باقينا وسارد إن كعوس أقرة عدة شغلة على فرصة معهن لكن يدو إن أنا معمولين دغدا تخصصات سنة كل سنة كي كهري شن يطبعا تخصصات وإن سيسد دلك إثيوبيا أي فرصة محمد السيدنا كلا أدعي أو سفارة إثيوبيا سومالي لان يدو أن لقى فائدينين كل دعي أو أنا عدي تجين بطلاني مقدشنا أي جيين سدح دي السنة وقدم بيينا واحد مودا قابس كاسين وشرو وحان مسوي شيدينينا أو أنا وقو باقينا وسارة عفمات كيا قاسمها قود إن سيدة فرنان السل وقو مامورو أو عيد قاري لوقو فايدينين لقو وريتيا داغدا نوحوه ترتنسين تودا إيو وحوه قعنكوين تودا قود دا تعليم تسارة وحبرشة دا مسؤول كينوغا إيو تعليم تسارة با محمد علي هذا وركة تلفيشة كمال عبنان ستار أرقيسة هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان